soo dhawaada warka galabnimaa calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe, saar gumeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa galabnimo arbaca ah, qodobo xasaasiya ayaa inoo soo socdo, fadlan dala joog. Xog xasaasiya ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre qaybma ka yahay xisbiga cusub ee Nabad iyo Nool, isla markaasina qayaano weyn loo geystay. Xog xasaasi ah, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ma ka mid yahay xisbiga cusub ee Nabad iyo Nool ee durad la diiwaan geliyay, isla markaasina qayaano culus lagu sameeyey, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi aysan ogeysiinin ra-iisul wasaare Qeyre islamarkaasina si toos u diiwaangeliyeen. Haddaba faahfaahina dheerad ayaa kasoo baxaya qaabkii loo qayaanay. Xisbiga siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol ayaa dorraad si rasmi ah loogu diiwaangeliyey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kadib markii uu gudbiyey warqadaha codsiga ee diiwaangelinta, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta qaar. Xisbigan ayaa waxaa guddoomiye kumeel gaar ahi looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, sida aan xogta ku helnay islamarkaasina qaarkood la shaaciyey. ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta u sheegay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uusan qayb ka ahayn xisbiga, islamarkaasina aan xitaa lagu wargelin diiwaangelintiisa, islamarkaasina dhabarka laga jibiyey halkaasi oo si toos loo diiwaangeliyey oo waaga uu ku baryey ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Mahdi Guuleed Qadar ayaa kulankii tubta siyaasadda ee dorrad ka dhacay xafiiska Qeyre kaga dhawaaqay diiwaangelinta xisbiga, waxayna ahayd markaasi uun markii uu ra-iisul wasaare Qeyre ka war helay arrintaasi. Markii Mahdi Guuleed uu arrintaasi shaaca ka qaaday kulanka tubta siyaasadda, waxay lama filaan ku noqotay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo wasiiro badan, waxayna ahayd arrin aan horey loo sii ogeyn. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay wasiiro kulanka fadhiyey, waxaana xaqiijiyey xafiiska Qeyre. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu amray Mahdi Guuleed diiwaangelinta xisbiga, iyada oo Qeyre aan lagala tashanin, Mahdi Guuleedna uu fuliyey amarkii madaxweyne Farmaajo. Mahdi iyo Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay aad isugu dhow yihiin xisbiga aan ilaa hadda lahayn wax xubno ah, waxaana la sheegay in xitaa ajendihiisa siyaasadeed aan la aqoonin, isla markaasina si toos loo shaacin. Qeyre ayaa toddobaadkii tagay qaaday tallaabo lama filaan ah, isagoo sheegay inay qasab tahay in dalka ay doorasho uga dhacdo waqtigii loogu talagalay, taasi oo madaxweynaha uu diidan yahay, waxaana soo baxay inuu jiro khilaaf labada dhinaca, isla markaasina aad loo shaacinin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa muddo lagu amrayay inuu doonayo inuu isu sharaxo madaxweynaha, inkasta oo wararkaasi ay qaboobeen bilihii la dhowaa, una eg tahay inuusan sidaasi samayn doonin. Diiwaangelinta xisbiga cusub ayaa imaanaysa iyada oo toddobaadyadii dhowaa xukuumadda lagu eedeeyey in ay sababta aysan weli xisbi u samaysan ay tahay inay doonayso muddo kororsi iyo inaysan doorasho dalka ka qaban doonin, islamarkaasina doonaysa inay dhammaanba dib u dhigto. Dhinaca kale, weerar ka dhacay gobolka Gedo iyo faahfaahina kasoo baxaya guddoomiye halkaasi ka badbaaday sida wararka la sheegay. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen xarunta maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacado, sida wararka sheegayaan. Dadka ku nool deegaankaasi ayaa waxa ay sheegay in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buurdhuubo, iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha kala gaaray labadaas dhinac, islamarkaasina la sheegay in guddoomiyaha si dirqi ku badbaaday. Warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in xarunta ay weerareen ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Buurdhuubo, islamarkaasina uu si dirqi ugu badbaaday. Weli dhankiisa kama hadlin guddoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Warkan ka soo baxay ururka Al-Shabaab ay ku sheegeen in uu si dirqi ah kaga badbaaday weerar ay ku qaadeen goob uu ku sugnaa, islamarkaasina halkaas uu badbaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Buurdhuubo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo kala duwan, islamarkaasina halkaasi baaritaana ay ka wadaan. Dhinaca kale, ciidamo kasoo gadooday Puntland oo sheegay in ay ku beereen dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland kuna sugan gobolka maamulkaasi u bixiyeen gardafuul, ayaa shaaciyey in ay baxeen ama ay ka baxeen maamulka Puntland kuna biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaal ay iska soo duubeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayay ku sheegeen in maanta kadib aysan ka tirsaneen ciidanka Puntland, aynay yihiin ciidan hoostaga kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaal sheegay inuu ciidanka taliya u yahay ayaa ku eedeeyey madaxda maamulka Puntland cadaalad darro iyo in ay faragelin ku hayaan waxgaradka iyo dadka ku nool gardafuul oo horay uga tirsanaa gobolkaasi bari. Waxa ay sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay ciidankaasi ka digeen in la keeno deegaanadooda ciidamada badda ee sida gaarka u tababaran, iyagoona caddeeyey in ay deegaanadooda aysan joogin kooxaha argagixisada, islamarkaasina ay ka caagan tahay
saraakiisha ciidanka ka go'ay maamulka Puntland ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay taageerto waxa ayna ballan qaadeen difaaca midnimada Soomaaliya iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa weli ka hadlin ciidanka gadooday ee shaaciyay in ay ku biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana socda dadaallo la sheegay in Puntland xaaladda ku dejinayso kulana hadlayso saraakiisha ciidankaasi iyo waxgaradka deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidankaasi ayaa imanka sheegay inay si rasmi ugu tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan caan ah oo si xun u weeraray beesha Muduulood isla markaasina sheegay in meel gaar ah aysan sheegan karin gobolka Banaadir, hase ahaatee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qabiilada kale u taalla, Ibraahim Isaaq Yarow u jawaabay beelaha Muqdisho cid gaar ah wax kama dhihi karto arrinta Muqdisho, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, hadalkani ayaa waxa uu keenay faahfaahin cajiib ah oo baraha bulshada lagu faafinayo. Guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee loo xil saaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka, xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa waraysi uu siiyey B B C da Atlanta afka Soomaaliya fariin ugu diray beelaha Muqdisho ee u doodaya in magaalada ay hesho xuquuqdooda ka maqan, isla markaasina waxa uu yidhi in beelo gaar aysan u doodi karin magaalada Muqdisho, hase ahaatee ay ka wada dhexayso ummadda Soomaaliyeed. Ibraahim Isaaq Yarow oo kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in go'aan gaarista matalaadda uu helo gobolka Banaadir ay tahay arrin u taala baarlamaanka oo cid gaar ahi aysan waxba ka dhihi karin, hase ahaatee ay ma soo qaadi karin in ay magaalada Muqdisho maqaamkeeda ka hadlaan. Arrintan madalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir cid gaar ahi waxba kama dhihi karto. Sidaasi daraaddeed, arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha baarlamaanka hortegi doono ee uu xal ka gaari doono, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Muqdisho ay tahay magaalo dadka kasoo jeedo ay ka kooban yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo aanay ahayn beel gaar ah ama cid gaar ah aysan sheegan karin, taas oo ula jeedo beelaha Muduulood. Dadka kasoo jeeda deegaankaasi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka kooban, dadaal badan bay wadeen, baaqyo badan bay soo jeediyeen oo ay leeyihiin xuquuq baa leenahay, waana in golayaashiina lagu matalay, waxaana u baahannahay in baaqeena laga jawaabo, ayuu yidhi. Hadalka Ibraahim Isaaq Yarow ayaa imaanaya iyadoo guddiga uu hogaaminayo uu dhowaan soo jeediyey in gobolka Banaadir 7 xubnood laga siiyo aqalka sare ee balse lagu qaybiyey 4.5, taasi oo dad badan ay ka caraysiisay, islamarkaasina qaarkood ay yidhaahdeen xataa wax aqliga gali kara ma ahan in la fuliyo iska dhaafe. Qorshahaasi ayaa waxa aad uga hor yimid beesha Muduulood oo ah beesha ugu badan ee degta Muqdisho, hase yeeshee hadalkani cusub ee kasoo yeeri Ibraahim Isaaq Yarow ayaa caddeyn u ah sida ay u luntay saameyntii ay beeshan ku laheyd siyaasadda Soomaaliya oo hadda ay marayso in ay aayahooda ay go'aamiyaan dad gobolka kale ee ka yimid iyaga oo aan waxba ka qaban karin haddii ay hadalladani aanay jirin cid dhagaysata. Waxaa horay u jiray tijaabooyin dhowr ahi oo la qaaday si gobolka loogu dhigo mid aanay beel gaar ahi sheegan karin, kuwaasi oo lagu guuldaraystay kadib markii Muduulood ay ka hadli waayeen. Waxaa horay u jiray tijaabooyin dhowr ahi oo la qaaday si gobolka Banaadir loogu dhigo mid aanay beel gaar ahi u sheegan karin, kuwaasi oo lagu guuleystay kadib markii Muduulood ay ka hadli waayeen, waxaana tallaabada guddiga uu qaaday loo arkaa tijaabadii ugu dambeysay, isla markaasina haddii ay waayaan cid ka hadlasha halkaasi la ansixiyo, isla markaasina la keeno ama 4.5 lagu wada qaybsado magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, durbadiiba waxaa ka hadlay siyaasiyiin caan ah, isla markaasina sheegay arrintan inay macquul ahayn. Haddaba wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa dadka ka jawaabay hadalkan, isla markaasina siyaasiyiin caan ah oo kasoo jeeda reer Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u eegis ku sameynaysa sharci la ansixiyo waqtigii madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheikh Maxamuud, isla markaasina dib loo eegaya, ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayay wasiirka wasaaradda injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Sidoo kale ay ku sugnaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda, la taliyaha iyo agaasimo waaxidyada ayaa loogu dooday dib u eegis muddooyinkii dambe wasaaraddu ay ku waday sharciga maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya. Sharcigan oo hore loo ansixiyey 2016 ayaa sababta dib u eegista loogu sameynayay ay tahay qodobo ka mid ahay sharcigaasi oo waqtigani aan munaasib ku ahayn dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, sidoo kalena aan la jaanqaadaynin shuruucda maalgashiga ee caalamka. Guddiga hawshaani loo xil saaray oo isugu jiray khubaro sharci iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa halkaasi ka caddeeyey in waqtigan uu heer gabagabo marayo dib u eegistii sharcigani, waxaana ay carabka ku dhufteen in wasaaradda ay xoogga saarayso sidii sharciga maalgashiga sheeye ee u noqon lahaa mid soo jiita maalgashayaasha caalamiga ahi
sidoo kalena ay ka qayb qaataan horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Dib u eegista lagu waday sharcigan ayaa waxaa sidoo kale ka soo bixi doona qodobo dhisi doona hay'adaha qaran ee horumarinta maalgashiga, kuwaasi oo qeexi doona shaqada hay'adda iyo awoodaheeda qaran iyada oo ka shaqayn doonta guud ahaan dhiirigelinta howlaha maalgashiga ee waddanka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdullaahi Cali Xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu sharcigani u leeyahay qaranka, waxaana xeel dheerayaasha sharci iyo madaxda kaleba ugu codsaday inay maalmaha soo socda la dhammaystiro dib u eegista sharciga maalgashinta ee shisheeye ee Soomaaliya, siba uu yiri maalgashiyaasha caalamka loogu fududeeyo maalgashiga ay ka sameynayaan waddanka loona horumariyo ganacsiga iyo guud ahaanba dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yiri.